وزيرك وزارات دور فافين تا دقن كي يدلحيس كدولودا فدرالكا سوماليا محمد عبدي حير ماري ومان تاشر ترايد كو قبطي مغلادا مغدشو ايا وحاو الشيقي ان دولودا فدرالكا سوماليا اي عبسي حوغان كا قبطو فتا هادا اي وقت تيغاني سميان وبيادا مرادل كا سوماليا وزيرك وحاو الشيقي ان روبكي دا اي حلي روباد كي قوغا يكو هادا دا اي دايرتا اي كيني كران ان فتحادا اي سميان وبيادا شبه اللي يتوبا اسلا مركاسينا اي ديباتا وغيستان دادكا كاقدو وزيركو وحاو شاقاي ان الاهاتان مغالوين كا جوهر اي بلدوين اللاغو اركي فتحادا اي سميان وبيادو اسلا مركاسينا اي دادكا ديگان كاسي ديگان قريوهو دا اوغالين بيوهو وحاو وزيركو قبا قاي دولدها حرير كالالا دولدها فدرالكا سوماليا يهايدها كوشا قدالا ارمها غرغار كدقدقا ان اي الگارا كوهايان وبيادا شبه اللي يتوبا يكويا لدالكا سوماليا أحمد سعيد حسن أحمد شمالي أريال تي في عن إلهي وقام مهد نقينا نمعادا ينحريستا ومدى الصومالية تسيي روب كان دايرتا يهد الداعية يو روب كي قوغا يكوهري ودالكا إساقونا انتي سبادان سيفي عنو قداي دايرتنا هادا أي سيفي عن انتا عن اوغنا هاي قبلادا دالكا أوردان وقدا دي دادكونا كبحين يحولوه dibaata di abaaraha iyo biya la'aanta marka alxamdulillaah ilaahay mahadiis weeye dhinaca kale hadii roobabkaasi si socdaan waxa jira meelo badan oo ay jirto cabsi fatahaad ay jirto ama meelaha qaar kood ay bilaabantay in ay fataha wabigu oo guriyo iyo xaafado dadegan yahay ay biyo galaan oo ay kamid tahay meelaha ay ilaa hadda fatahaadu guryaha dadku ku nool yahay gaadhay magaalada Beledweyn sidoo kalena waxay cabsi ka jirtaa meelo kamid ah Jowhar iyo sidoo kale Awdiinle iyo Baardheere iyo meelo badan oo dalka hadii roobabku hadba intii ay da'aan ama ay ka da'aan dalkeena ama ay ka da'aan meelaha wabiyadu ka yimaadaan ee dalka Ethiopia ayay ku xidhan tahay laakiin waxaa jirta digtooni in la galo oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan soonayaasha wabiga areerihiisa iyo maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka iyo dawladaha iyo hay'adaha aan walaalaha nahay caawiya intuba inay ogaadaan inay jirto cabsi fatahaad marka si loo sii diyaar garoobo maadaama ay had iyo jeer dhici jirtay in marka dhib ku dhaco ee dadku dhibaatadu gaadho muddo kadib loo gurmado iyagoo already dhibkii uu gaaray maanta shirka jiraad waxaan u qabanaynaa wasaaradda faafin ahaan inaannu ku wacyigelinno shacabka Soomaaliyeed ee wabiyada gaarkiisa degan maamul goboleedyada dalka ka jira iyo madaxda iyo sidoo kale dowladda federaalka anigu xubinta ka ahay oo diyaar ah iyo beesha caalamka inay sameeyaan assessment ama daraasad horudhaca oo ay u diyaar garoobaan in ay iman karto fatahaad wax yeelaysa dadka iyo hantidooda. Waxaanu ka codsanaynaa digtoonida in la qaato oo dadka Soomaaliyeed iska moosaan iyo maamul goboleedyadu meelaha ay fatahaadu ka dhici karto. Sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka oo aan ogahay inay diyaar garowna ugu jirto inay dadka wixii karaankeeda ku caawiso inay abaabusho sidii gargaar meeshii dib ka dhaco loo gaarsiin lahaa waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha United Nations-ka iyo hay'adaha kale ee khayriyaadka inay iyaguna caawiya dadka Soomaaliyeed inay iyo ganacsada Soomaaliyeed oo runtii aad ogtihiin in dhammaan dhibaatooyinkii ama abaaro lahaa ama fatahaad lahaa ee dalka ka dhacay gacanta ugu horeysa waxa geysta shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsada Soomaaliyeed waana sidaas inay shacabka Soomaaliyeed isu gurmadaan sidaas awgeed iyagana waxaanu ka codsanaynaa intaas oo dhan dowladda aan anigu wasiirka warfaafinta u ahay oo sidaan sheegay diyaar ah iyo maamul goboleedyada iyo hay'adaha gargaarka iyo ganacsatada Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed wax haysta inay u diyaar garoobaan in haddii ay roobabkaasi sii da'aan oo fatahaad dhacdo in aynu si degdeg ah oo waxtar leh ugu gudmano meelaha ay fatahaadu ka dhacdo haday ka badato bulshada meesha ku nool iyo maamulka meesha ka jira.